السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق ما بدن كلن تو ناسن كنا سر دواد برنامج كاين كل وداغنا شيكو ين حساب بدن كجران بوليوود كي كونفر هندية يو صدق انا وفيرين دونا تدبات كان دبع يو اس بوك سيفيسكا افلان تدبع عندما يستهل تدبات كان عسي اس ميان يو صدق تدبات كان فيلم كمسرح كعصب فلان دا ودا دي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب سار لايك يشري كومنت كامرنا وحمرك واد كو بلا ونا دا ودي عاشق ما بدن يو اس بوك سيفيسكا برنامج كان ويكلي ام تدبات كان فيرين دونا انتي ودحيس كو 17 بشان جون ila ay tawana tawada bishan juun dabcan shanta film ee ganacsigu badan sameeyeen ayaan fiirin doonaa daawadayaasha qiimaha badan kaarinta kood waxa ku dhameystay filmka lagu magacaabo Quiet Place Part 2 kaasoo dabcan u soo gashay inuu soo xareeyo tadabaadkii saddexaad 16.97 milyan oo dollarka Mareykanka wadarta guudna haatan filmkan wuxuu marayaa 14.31 milyan oo dollarka Mareykanka mashruucaana dabcan waxa soo saaray ka ah ama dabcan qaybisa ajaradiisa shirkadda lagu magacaabo Paramount Pictures saddex tadabaad ayuu gudaha Mareykanka saaran yahay kaalinta labaad waxa ku jira todobaadkan filmka lagu magacaabo The Rabbit 2 The Runaway oo soo xareeyay todobaadkiisa kowaad 12.25 milyan oo dollarka Mareykanka todobaadkan iyo masraxa ku cusbay filmkan waxa qaybisa shirkadda loo yaqaan Sony Pictures Entertainment ina kala saddexaad waxa ku jira filmka lagu magacaabo Cruella oo asigana soo xareeyay 9.5 milyan oo dollarka Mareykanka sidoo kale tan wadarta guud ahaan wuxuu maray 18.7 milyan saddex todobaad iyo tiyaatarada saaray filmkan shirkadda Walt Disney ay iskale in akala afraad waxa ku jira in The Heights oo asigana dabcan todobaadkiisa kowaad masraxa ku cusbay todobaadkiisa kowaad wuxuu kaana 5 milyan oo dollarka Mareykanka filmkan daawadaash qabada waxa iskale shirkadda loo yaqaan Warner Bros in akala markii aan fiirna daawadaash qabada kaalin shanaad waxa ku jira filmka lagu magacaabo Spirit Entertainment oo asigana soo xareeyay todobaadkan 3.5 milyan dollarka Mareykanka wadarta guud wuxuu maray 18.92 milyan dollarka Mareykanka waxaana iskale shirkadda loo yaqaan Universal Pictures waxaan u soo qaadanaa dabcan box office-ka todobaadlaha isniin kasta waxaan la wadaana barnaamijkeena Hollywood waxaan ku soo qaadanaa weekend-iga ganacsiga aflaanta waxay sameeyaan Jimca Sabti Axad saadarte marka todobaadka oo dhameystiran waxaan la wadaagnaa maalinta Jimcada ama Sabtiga marka noo suura galsa uga shin xog dhameystiran oo ku aad aflaanta dabcan ganacsiga ugu badan US box office-ka sameeyaan saadarte xogtaana waxay taabanaysay todobaadkii soo ilaaday 17 June ilaa 17 June waxaan hoggaaminayaa filmka lagu magacaabo Quiet Place Part 2 bal markaa in la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan todobaadkan ayaa ku cusub masraxa US box office-ka film weyn ayaa soo baxay shuruuc lagu magacaabo The Hitman's Wife Bodyguard filmkan dabcan ganacsigiis weekend-iga waxaan la wadaagi doonaa maalinta Isniinta haddii Alle idmo ganacsigu sameeyo Jimca Sabti Axad laakiin hadda waxaan fiinana mashruuca maadaama haatan la saaray masraxa maxaa u soo gashay waliba filmkan wuxuu soo bixi daawadayaasha qiimaha arbacadii ayaa la daawaday saadartay wuxuu la imaaday bilaabasho wanaagsan sida haatan u diiwaan gashan official-ka ah wuxuuna arbacadii keenay sida rasmiga 3.9 milyan oo dollarka Mareykanka waxaan laga daawaday 2904 tiyaatar ayaa filmkan laga daawaday laakiin ogaada laga bilaabo Jimca Sabti Axad tiyaatarada waa la badin doonaa filmkan waxaa la gaarsiin doonaa 3301 tiyaatar daawadayaasha qiimaha badan filmka lagu magacaabo The Hitman's Wife Bodyguard waa qaybtii labaad qaybta koowaad waxaa la daawaday sanadii 2017 wuxuu noqday dabcan blockbuster weyn sidoo kale tan wuxuu soo xariyay sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan ganacsi fara badan oo weliba weekend-igiisa kowaad wuxuu keenay 12.4 milyan cimri ahaantiisana gudaha Mareykanka wuxuu ka soo xariyay 75 milyan dollarka Mareykanka worldwide grossna wuxuu keenay 76.6 milyan oo dollarka Mareykanka daawadayaasha qiimaha badan filmkan haatan Part 2 ka hadleyna The Hitman's Wife Bodyguard waxaa hoggaamiyalka ah oo la soo celiyay dadkii lagu yaqaan filmka waxaana ka mid ah Ryan Reynolds Samuel L. Jackson iyo Salma Hayek sidoo kale tan waxaa lagu soo daray taxanahan oo cusba haatan u yeelan Anthony Banderas iyo Morgan Freeman saadarteed hubanti ahaan weekend-igan asiga hoggaamin doona dabcan US box office-ka filmkan waxaa isla margelinaya shirkadaha caanka ah Lionsgate iyo Millennium laakiin waxaa la daawadaash qabada filmkan caqabad heysta waxay tahay ma heli doona todobaadii firaaqay sababtoo ah todobaadkan nagu soo fal dhamaadkiisa waxaa soo bixi doona filmkii weyna Fast and Furious 9 oo la wada sugayo sidoo kale tan waxaa ku sii xigi doona filmka lagu magacaabo The Forever Purge marka waxaa la filmkan weyn ganacsigiisa wuxuu ku xindaabnaan doona inta badan todobaadkan ganacsigu uu sameeyo waxaa la dabcan qaybtiisa kuwaad laakiin saddex todobaad oo soo gashay US box office-kan hoggaamiyay markaasna wuxuu soo baxay dhamaadkii Agosto ilaa September ayuu heystay US box office-ka marka waxaa la teamkiis The Hitman's Wife Bodyguard waqtiga filmkan ku soo aadiyay waqti fiican ma ahan hal todobaad kaliya gudmi kara kadib waxaa la filmaan waaweyn bilowdeen laakiin aan sugno todobaadkan ganacsigu sameyn doono haddii Alle idmo maalinta Isniinta aan lagu daganaa filmkan weyn iyo weekend-igaas ganacsigu sameyn laakiin si heer sare ah ku bilowday marba hadii maalinkiisa kowaad 3.9 milyan dollarka Mareykanka uu keenay markaan soo qaadana akhbaaraadka dabcan gudaha Hindiya ka jira dhankaasi konfur Hindiya markii aan tagno waxaan soo qaadan karnaa filmka weyn Bushba oo Stalin Stalin Arjun hoggaamiyay ka akhbaar cusub ka soo baxay mashruuc
dhacaan. Haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday 5 July ee nagu soo foolay shaqadiisa inay bilaaban doonto. Filimkan daawadaash qabada shaqadiisa waxay hakatay bishii Abriil ee sanadkan saameyntii corona awgeed. Haatan waxaa la bandhigay COVID-19 waa laga qaaday dhankaasi dabcan dhulweynaha Telugu. Sidaa darteed toddobaadka ugu horreeya bisha July ama gaar ahaan 5 July magaalada Hyderabad waxaa ka bilaaban doona jadwal muhiim ah oo filimkan lagu duubi doono. Kadib waxaa xigi doona daawadaash qiimaha badan director Sukumar iyo Allu Arjun iyo dhammaan tiimka filimka inay u duuli doonaan laba waddan midkood. Hadba dabcan sida ay fiisaha ku helaan waa China ama Thailand. Waxaa lagu soo duubi doonaa halkaas dabcan muuqaalo action dagaal ah oo filimka muhiim u ah. Daawadayaasha qiimaha filimkan haatan laba qayb laga dhigay, part 1 iyo part 2 laga dhigay. Qaybta koowaad waxaa la rajeynayaa dabyaaqada sanadka in la daawado haddii ay suurtagal noqoto, ama waxaa la rajeynayaa daawadayaasha qiimaha badan horraanta sanadka dambe in la daawado. Dhinaca kale, filimka Bushba waxaa la arkay aktarka lagu magacaabo Fahad Faasil oo dhankaasi Malayalam ka tirsan. Waxaa actress ku adkay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandana, halka shirkadda caanka lagu magacaabo Maitri Movie Makers ee mashruucan dabcan maalgelinayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana qodob ku aadan xidiga caanka la wada jecel yahay Bobby Doll wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican tan iyo markii uu sameeyey filimkii Race 3 oo sanadii 2018 kusoo laabtay. Aktarkan wuxuu helay dabcan saameyn ballaaran, waxaan wada ognahay dabcan sida uu qabsaday OTT-ga Taxanis iyo Ashram labada qaybood laga sameeyey Amaantu ku helay sanadkii hore, iyo sidoo kale filimkii Class of 83 oo dabcan u maalgeliyay shaaruuqan. Bobby Doll haatan mashaariic kala duwan sawada, laakiin haatan social media uu qabsaday kadib markuu soo dhigay sawir ka idin muuqda isagoo feere qaawan. Wuxuu u mahadcelyay Salmaaqan oo dabcan garabku isiima ilowdan. Maantana wuxuu dabcan dalabaad kala duwan aan helay salluu madaxiisan ku helay. Ugu dambeyntii, Bobby Doll wuxuu soo dhigay sawir ka idin muuqda oo dabcan uu diyaarsan yahay, sidoo kaletan dhiig uu ka socda afkiisa, sidoo kaletan dabcan wejigu ka dhaawacan yahay. Wuxuu yiraahday dabcan shaqadan qabtay ma aha shaqo la iloobi karo. Wuxuu dhahay mashruuciga xigo ayaa maalmahan ugu soo foolle shaaca ka qaadi doona ayuu ka dhawaajiyay. Marka Bobby Doll filim kale uu ku dhawaaqi doonaa lamana oga mashruuc uu noqon doono. Aktarka markii aan faran shaqooyinka hadda haysto waxaa qaybka uu gacanta ku haysta filimka Penthouse House oo diyaarsan oo shirkadda Netflix laga iibiyey. Waxaa isla jilayaan Ajur Rambal, Sharman Joshi iyo Jalaal kale Netflix laga daawan doonaa. Sidoo kale wuxuu gacanta ku haystaa filimka Love Hostel oo shaaruuq maal gelinayo. Dhinaca kalena wuxuu gacanta ku haystaa filimka Wen Animal oo isla sameynaya Ranbir Kapoor, Anil Kapoor, Bernati Jabra waa uu laadar ka yahay. Xitaa wuxuu gacanta ku haystaa filimka Abney 2 oo dabcan isla sameynaya aabbihiis daraamandara walaalkii Sunny Doll iyo wiilku adeerku yahay Karan Diol. Marka Bobby Doll farqaha way u buuxaan, haddana dabcan social media saameyn uu ka dhashay kadib markuu sawirkan soo dhigay oo uu leeyahay maalmahan ugu soo fool la ogaan doontay sawirkan iyo shaqada dabcan uu quseeyo. Qodobkaas aan ka gudubno bal markaana soo qaadana filimkii Wena KGF Chapter 2 Makeriska iska lama dabcan kooxda filimkan iskale waxay haatan ka arinsanayaan waqtiga ku habboon filimkan la daawan lahay. 16 July loo qorsheeyay filimka in la daawado, laakiin waqtigaas shaleemooyinka Hindi 100% mooda furno. Sidaa darteed suurtagal maaha mashruucan in la daawado xilligaas. Waxay fiirin doonaan tiimka filimkan iskale Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom oo lagu dhawaaqay 27 July nagu soo fool la daawan doono haddii filimkaas uu helo tiyaatarada 100% oo soo dhaweyn ballaaran uu helay. Kadib KGF kooxda iskale ayagana waxay ku dhawaaqi doonaan waqtiga rasmiga filimkan la daawanayo, haddii ay noqon lahayd bilaha Agosto, September ama October. Tiimka filimkan ugu horreeya Rockin Star Yash culays maheysta sababto shaqadiisii mar hore dhammaystiran 100% wax duubis uma harsana. Marka haddii xaaladda caadi ay kusoo laabato, isla markii waa lagu dhawaaqi doonaa KGF waqtiga la daawanayo. Tusaalena waxa u noqon doona Matijaabo, waxa u noqon doona Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom oo ay tiimka filimkan qiimeyn doonaan bisha nagu soo foola sida dabcan loo soo dhaweeyo. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan oo haatan ii muuqdo aflaan waaweyn waxaa jiraan Bollywood iska leeyihiin oo ayagana haatan ku dayan doonaan Akshay Kumar maadaama filimkiisa Bell Bottom uu ku dhawaaqay in la daawanayo 27 July. Haatan filim waaweyn lagu wadaa maalmaha nagu soo foolay in lagu dhawaaqo xilliga la daawan doono maadaama saameynta COVID-19 faceka labaad haatan Hindiga guuleysanayaan. Filimadaas waxaa qayb ka ah isla Akshay Kumar filimkiisa Sooriya Fanshi oo Rohit Shetty iska leeyahay. Waxaa macquula filimka in la daawado 15 August ee sanadkan, laguna beego toddobaadka xorriyadda Hindi in la daawado. Sidoo kale dabcan John Abraham filimkiis Attack oo actionka ee marka horeba John wuxuu doortay toddobaadka xorriyadda Hindi in la daawado. Sidaa darteed John Abraham waxaa la leeyahay go'aankiis ma bedeli doono. Filimka Attack waxay u badantay in la daawan doono 15 August. Meeshaas waxaa macquul marka isku dhac kalena dhexmaro Akshay Kumar John Abraham hadda ka horeba kusaf isku dagaalameen sanadii 2018 gaar ahaan toddobaadka xorriyadda Hindi, markaas isku dhaceen filimadooda ahaa Goldi iyo mashruuca lagu magacaasay Tamifa Jayata oo waxaa loogaa John Abraham filimkiisa Hit inuu noqday, halka Akshay Kumar filimkiisa Goldi asagana uu noqday mashruuc guuleysto Average. Dhinaca kale, Ranveer Singh filimkiisa 83
oo ciyaarta cricketku ciyaarayo, asigana waa film diyaarsan oo sheeko ahaan duuban. Sidoo kale tan shaqo kale ma aysan u harin mashruucan, asigana waxaa lagu wada daawadaa shaqada in lagu dhawaaqo dhowaan xilliga rasmiga la daawan doono. Marka saddexdan film waaweyn ayaan sugi doonaa maalmaha nagu soo foole in lagu dhawaaqo waqtiga rasmiga la daawan doono, maadaama haatan saameynta COVID-19 lagu guuleysanayo nolosha caadi Hindiya kusoo laabaneyso. Waa qasab filimadii waaweyn in lagu dhawaaqo waqtiga saxda ee la daawanayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar dhexaysa in la wadaago superstarka caanka Ajay Devgan dib inuu u sameynayo filimka Tamilka ee Kaithi oo sanadii 2019 noqday blockbuster weyn. Sidoo kale tan si weyn looga hela bandhig uu ka sameeyey aktarka lagu magacaabo Karti. Ajay Devgan filimkan soo iibsaday asigoo dabcan wuxuu sameynayaa Bollywood ah. Haatan waxaa la sheegay dabcan Devgan inuu dalbado sheekada filimkan dib in loogu laabto oo mar labaad la qoro. Sidoo kale Ajay Devgan wuxuu la seexday xidigta caanka Kajal Agarwal oo la sheegay atriish kuwaad filimka inay ka noqon doonto. Sidoo kale waxaa la sheegay waxaa loo badin doonaa arrimaha madadaalada. Waxaan wada ogeyn filimkii Kaithi in Karti uu ku matalay fariin adag oo sidoo kale wax madadaala ma aysan ku jirin. Filimkan wuxuu ahaa filim dabcan atoorahan dhibaato badan uu maray, maadaama uu badbaadinayay askar badan oo la sumeeyey raashinka sun lagu daray, kadibna gaari weyn kusoo qaaday iyo dhibaatada uu la kulmay. Marka filimkii Kaithi Ajay Devgan dib u sameynaya, laakiin ma doonaya filimkaas boqolkiiba boqol sideed inuu kusoo celiyo, ee wuxuu doonaya wax inuu ka bedelo sheekada oo hab ganacsi u dhigo. Konsebtii guud uu kasoo qaadanaya, laakiin attrition waa lagu soo darayaa. Sidoo kale tani madadaala filimkan loo yeela waa aragtida Ajay Devgan, maadaama filimka uu soo gatay oo uu dabcan producer hogaamiye ka yahay. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindiya ka jiraan, iyo sidoo kale todobaadkan USA box office-ka maxaa ka cusub, intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan fiirkiina kadiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe, saar like, share, comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.